walaalka weyn mar walba waa kala dugaasha isagana dibnaha uu ka dhowra waxa shanta kala diray muqdishana waa xaruntii soomaali oo dhan laakiin ninka intuu dhaxtago fallaadhaha ka soo tuuraya isku dirka taa kuuma soconaysa waa qaybtii saddexaad ee silsiladii xamar weyne weli xal maloolaya haddaan dib idin xusuusino silsiladda waxay soo baxday xilligii xasaradda ay ka kacsanayd muqdisho daantadii ugu horraysana waxay ka hadlaysay in xilkas la noqdo shacabka xamarna loo turo laakiin kuwa xiiqsan oo xajada indhaha ka ridaya ayaa xag kale ula kac kuwaas waxaan dhihi lahaynba innagoon soo gaarnayo daadkii xagaaga la tegay laakiin wuxuusan ogeyn in soomaali galbeed isbeddel ka dhacay uu gardaadiyey kuush kaad leedahay wax buu gumaystaa iyo maqale laysugu galay waan ka xunnahay in gedo weli diyaaradihii kenya ku garaacaya adiguna aad gobannimo ku faanayso dhib ma le goday baa lagaaga soo gurman doona intaasina waa daadadkii ku soo rogmaday kii la eryay ku sii dheeraan mayn maadaama jigjiga maanta la xaalmarina marka hore xigto i xaal ayaan sidaa koolka xigana salaan xubbilaan waa marna xumatashiin yuu na kala xadiday waa xidigta kooxda qaran baan oo dhaanto xaalmarina xamar ka soo dhiibtay iyadoo jigjiga ku tilmaamtay xaruun fankiisii shiiqahaye dib u soo noolaysana waxay tahay nin hir xaabsado uu xambaarsadaa xumbo laaca oo xakabyada kore xudunta